sono dovuto qualche cosa prima alle sede mediche, fa una via nuova sulla sua scala sarà un bel che fuori da ora che ugo dembi yei wa galab nimo sabdi ah qodob xasaasi ayna soo socdo fadlan ila joog xillibaana aad u fara badan oo mooshin culus u gudbiyay gudoomiye Morsel isla markaasina la qabtay asa ahaatee kulankii maanta ayaa aad xasaasi u ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa goor dhow mooshin u gudbiyay gudoomiyaha golahaasi mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo garab la ah filla Soomaaliya. Mooshinkani oo ay saxiixeen ilaa 132 mudane ayaa waxaa golaha ka horshaaciyay xildhibaan Xaniifa Xaabsade oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, isla markaasina si weyn u ololeynaysay in halkaasi la qabto mooshinkaasi. Xaniifa oo ka hor hadashay xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dalbatay gudoonka golaha shacabka inuu ka aqbalo mooshinkaasi aad ku culus, isla markaasina ay la doonayo in meel la mariyo. Sida ay ogaatay calaamada media, mooshinkaasi ayaa la xiriira kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka doorashada soo socota, si loo xaqiijiyo qoondada ay leeyihiin haweenka, isla markaasina aan la isku darin kuraasta haweenka iyo ragga labada gole ee baarlamaanka federaalka ahi ee Soomaaliya. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta la filayay in xildhibaanada golaha shacabka ay dood ka yeeshaan xeerka qoondada haweenka oo horey loogu xilsaaray guddiga wadajirka ahi ee labada aqal si ay u soo diyaariyaan xeerkaasi. Si kastaba ha ahaatee, doorashada soo socota ayaa waxaa la leeyahay haweenka aad ay ugu yaryihiin, isla markaasina haweenka ayaa la doonayaa in 130 ay halkaasi ka helaan doorashada soo socota ee la doonaya in ay maroorsadaan filla Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga xayuubinaya xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya, in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa saxiixay qoraal kalsoonida ay ugala laabanayaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya, Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanadani oo gaaraya ilaa 130 mudane ayaa qoraalkooda u gudbiyay madaxweynaha waddankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu gudoomiyo kulan ballaaran oo muhiim ah, kaas oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ee toddobaadkani, waxaana la qorsheynayaa in xilka loogu xayuubiyo Aadan Barre Ducaale. Wargeysyada waddankaasi ka soo baxay dalkaasi Kenya ayaa sidoo kale qoraya in Uhuru Kenyatta uu dib u habeyn ku samayn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo, iyadoona la filayo inuu isku shaandheyn ku sameeyo golaha wasiirada ee dalkaasi Kenya. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee looga qaadayo xilka hogaamiyaha aqlabiyadda xildhibaanka oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari. Aadan Barre Ducaale oo ah Soomaali Kenyan ah ayaa muddo ay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya, inkastoo inta badan Soomaalida ama waddanka Soomaaliya oo inta badan kasoo horjeesto markii laysku qabsaday dowladka Soomaaliya, inta badan Kenya ayuu xaqiiqiyaa sa ahaatee badda Soomaaliya ayaa waxa uu yiri haddii ay cijig ka mid tahay in badda Kenya Soomaali ma qaadan karto, waan ka soo dhicinaynaa. Si kastaba ha ahaatee, ninkan asalkiisa Soomaaliya ayaa aad loo soo dhaweeyay in xilka laga xayuubiyo. Dhinaca kale, Shiin Mukhtar Ruubow oo ka hadlay dagaalka dhacay gobolka Bakool asigoo xabsi guri ahay, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in Shiin Mukhtar Ruubow Cali Al Mansuur oo ka hadlay dagaal qaraar oo toddobaadkii hore dagaal oo deegaanka Awal ku dhex maray ciidamadiisa iyo maleeshiyaalka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaanka Awal waxaa sida la rumaysan yahay ku dhintay ku dhowaad 50 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxa uuna ahaa dagaalkii ugu qaraara ee dhexmaray ciidamada Abu Mansuur oo dowladda daabacsan iyo Al-Shabaab. Xogta ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in Sheikh Mukhtar Ruubow uu xildhibaano iyo siyaasiyiin ku beel ahay ka dalbaday in Muqdisho loo soo qaado 14 askari oo dhaawac ahi, waxaana ku jira taliyaha ciidanka Abu Mansuur oo sidoo kale ah ku-xigeenkiisa qaaska ahi. Sargaalkani dhaawaca ahi ayaa magiciisa lagu sheegay Sheikh Maxamuud Mukhtar, waxaana hadda lagu dabiibayaa Muqdisho iyadoo oo soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo dhaawacyo qaba, kuwaasi oo ku jira isbitaalku yaala Xudur. Abu Mansuur oo xabsi guri ahi ayaa dalbaday in laga warqabo dhammaan dhaawacyadii iyo daryeelka dadkaasi, maadaama ay ka mid yihiin ciidankiisa. Sheikh Mukhtar Ruubow ayaa lagu hayaa guri ku yaala Muqdisho in ka badan hal sano kadib markii la soo xiray isagoo ah musharax Koonfur Galbeed. Dhammaadkii sanadkii 2018, muddo uu ku jiray xabsiga Nisa, ayaa kadib loo wareejiyay xabsi guri. Sigasaba ha ahaatee, ninkani ayaa iminka il dhow kula socda ciidamadiisa ee inta badan ay la dagaalama ururkaasi Al-Shabaab. Markii 4 ayaa ciidamada Itoobiya ay lagu weeraray gudaha Soomaaliya, isla markaasina xasuuq ba'an loo geystay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay isbuucyo isdaba joog ah ayaa weerar culus lagu geystay
ciidamada Itoobiya gobollada dhexe, isla markaasina khasaare xoogan oo ka soo gaaray ayaa ka soo baxaya. Markii afaraad isbuuc gudahood ayaa ciidamo Itoobiyaan ah lagu weeraray gudaha Soomaaliya, gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo foolka fool ah u dhexeeyay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi iyo ururka Al-Shabaab, isla markaasina xasuuq baan isku geystay. Wararka qaar oo aada loo qarinaya ayaa sheegaya ciidamada Itoobiyaanka ay sharci darro qaarkood halkaasi ku joogay si ba aanay u xasuuqeyn ciidamada Shabaab, hase ahaatee Shabaabka naftigooda ayaa waxaa la yidhi halkaasi saraakiil badan loogu dilay. Dagaalka ayaa la sheegaya inuu ka dhacay goobta loo yaqaano Saha Gaduudan oo ku yaalla inta u dhexeysa tuulooyinka Kurteela iyo Yurkut, kadib markii Al-Shabaab ay wadada u galeen kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiya. Sida ay sheegeen ilo wareedyo oo aada lagu kalsoonaan karo, dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in dagaalka ka hor la maqlayay jug aada u xoogan, taasi oo loo malaynayay inay tahay qaraxyo aada u waaweyn. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac ee dagaalkaasi kasoo kala gaaray. Si kastaba ha ahaatee, wadada ayaa la sheegay inay Al-Shabaab galeen, isla markaasina qaraxyo ay ku bilaabeen, kadibna dagaal foolka fool ayaa halkaasi ka dhashay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa aada u foojignaa, isla markaasina markasta dhagtooda diyaar u ahayd inay halkaasi qaraxyo ama dabagal ay la kulmi karaan, isla markaasina Al-Shabaab ay og yihiin halkaasi inay ku xoog badan yihiin. Dagaalkii ayaa ah kii afaraad ee lagu qaado ciidamada Itoobiyaanka ah, kuwaasi oo ku sii baxayay gudaha Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Weli kama hadlin dagaalka shalay gelinkii dambe dhex maray, iyaga iyo ciidamada Itoobiyaanka ee xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ayaa lagu soo warramayaa in xilligani uu yahay mid degan, isla markaasina dadkii ku noolaa qaarkood ay sheegeen inay cabsi aada u xooggan ay soo wajahayaan xilli uu dagaalkaasi socday, isla markaasina macquul ay tahay in dagaalka marar badan uu soo laabto. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa ayagana khasaaraha rasmiga ah halkaasi ka soo sheegan, laakiin waxa ay sheegeen oo keliya in halkaasi dabagal ay ku sameeyeen, qaraxyana ay ku qarxiyeen ciidamada Itoobiyaanka ahi. Dhinaca kale, afar dan oo dowladda Qatar ay ka leedahay Jubbaland kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, safiirka dalkaasi Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho Xasan Xamsa As Asad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay booqday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Socdaalkaasi wafdiga Qatar ayaa yimid wax yar kadib todobaadkii kadib markii filla Soomaaliya ay sheegtay inay madaxweyne u aqoonsatay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, Qatar waa dalka ugu weyn ee taageera dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Rashiid Cabdi, oo ah cilmi baare iyo falanqeeye siyaasadeed oo ku xeel dheer gobolka, isla markaasina horey ula soo shaqeeyey hay-adaha xasaradaha caalamiga ah International Crisis Group, ayaa socdaalka wafdiga Qatar ku macneeyey midda dooxa ay ku xoojinayso saameynta muhiimka ah ee Soomaaliya. Rashiid ayaa sheegay in danaha Qatar ee Jubbaland ay yihiin afar qodob ayuu u kala macneeyey: kow, in la dheereeyo heshiiska filla Soomaaliya iyo Axmed Madobe; in Qatar ay saameyn ku yeelato doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya iyada oo xildhibaano badan laga soo dooran doono Jubbaland; saddex, diyaarinta musharaxiinta ay taageerto Qatar ma doonayso inay isku halayso hal musharax; iyo inay noqoto dhexdhexaadinta Kenya iyo Soomaaliya oo ay ka dhexayso xiisadda ka dhalatay sheegashada Kenya ee xeebaha badda Soomaaliya. Dhinaca kale, warar ay heshay warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in Qatar ay isku dayeyso inay wanaajiso xiriirka qaar ee ka mid ah maamul goboleedyada dalka ee ay isku xun yihiin filla Soomaaliya, iyadoo ujeedkuna yahay inay badsato qaararkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya si aysan cidlo ugu soo dhicin haddii ay doorashada looga adkaado Farmaajo, isla markaasina markii uu Farmaajo u dhaco ay imin markaasina ay xiriir fiican la sii lahaato siyaasadda kale. Si kastaba ha ahaatee, Qatar ayaa door weyn ka ciyaarayso dalka Soomaaliya, isla markaasina iyadoo iminka doonayso inay isku ballaariso gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka.